السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا أنتم بكلنتي وعن أو ونهكسن داوضيال ميلك السوداني ذاك الجوكتان دي وايو ولكن خضر هيبة أو إذن له كسول ولا كرسورتان ما أنتنا إذن له وحبا إذن موضة لكن وقتين وضع قادم معي بعض عن مدن بباع الموحن بعض ما يوي sheekadu waxaan maanta halkan iskugu nimid ama ka wada hadlayna waa qodob yaro iska faniya waxaanu galeynaa Facebook-ga seen waqti wada qaadano Facebook-ga markaanu galno waxaanu akhriyeynaa sheekooyin qosol badan baynu ku qorinaa kuwa inaga soo horbaxa baynu wax ka akhriyeynaa marka sheekada dadku caajisay ka soo qoray ba caajis kale aniga ma aha hadii wad ogtahay inaan aniga igu caajisaynin hadda الحاصل إنه سوى دورونه شكلنا إنه كذا قلنا سأنا إذا كان وقت بدلنا إذا كلمة أنا قلنا أنا هكذا بصير حاجين دي هاي شكل قصر بدلنا أيام كذا أو ما كان وحى أي أقرطي وشكل كوبا دي قصور بحثي مي وحكاه الرئيس شكل لكن شكل سوى مجلينه و مركها شكل بينه هذا قلنا شكل يقول الرئيسي شكل قصر بدلنا ك والله غري انت كبعدين wax la raaciyay naag ayaa ninkeeda oo maqan waxa ay u qorto warqad sidan ayayna ku bilowday habibi waan ku nacay waana ka tagay waxaana aaday cidayada familkayga macnaha mana ku soo laaban doono warqadii ayay sariirta saartay kadibna sariirta hoosteeda ayay gashay ninkii ayaa yimid warqadii ayuu akhriyay sariirta ayuu isku tuuray waraaqdii ayuuna waxa kale ku qoray telefoon ayuuna la kala baxay hadalka inaad fahantaan mareynaya ninkii ayaa yimid warqadii ayuu akhriyay sariirta ayuu isku tuuray waraaqdii ayuuna wax kale ku qoray telefoon ayuuna la kala baxay hadalna waxa uu ka bilaabay xabiibti waan ku jecelahay inta aanan guursan maxaan ku baran waayay hadda mid xun ayaan guursaday waana nacay hadda ayaan ku imanayaa inta ka bacdi hadan ku imanayaa buu yiri sheekadu way soo gaaban tahay hadii xabadii sariirta hoosteeda ayay ku dhalaashay ilmadii ayaa ka dhamaatay asagiina inta labistay ayuu baxay markiiba sariirta ayay ka soo hoos baxday warqadii ayayna akhrisay waxaase ku qoran macaanto lugahaaga ayaan arkay waan ogahay inaad sariirta ku hoos jirto telefoonka been ayuu ahaa waxaana noo doonay qado isteji macaanto dhibkana yaree haddaad baraanki maqasheen baraanki waa ka iyada rabtiin baraanki ku samayso oo waxay macnaha sheekadii baan noo sharaxay haddii qoraalkan ku dhegdhegayo ama aydan fahmin waxa akhriska degdega oo laga yaqaan ma aqaan run ahaantii marka sheekadan nuxurkeygu wuxuu yahay gabar baa warqad u qortay ninkeyga waxaana ku tagay habiibi waan ku nacay waana ka tagay waxaan tagay xaafadayadii kadib warqadii markay qortay miiska saartayna sariirta hoosteeda gashay kadib ninkii markuu yimiday warqadii buu akhriyay uu fiiriyay kadib qoraal buu ku qoray sariirtu iska koray telefoon buu qabsaday wuxuu ka bilaabay sheekada habiibi waan ku jecelahay haddii aan ku baran lahaa intaanan guursan gabadhan waan way nasiiban lahaa markaasi imika waxaan qabaa mid xun oo muxuu ahaayay aan nacabahay sidaas way tahayna inaad ku guursadaa raba waana ku imanaya kadib uu baxay gabadhiina sariirtii ku jirtay wax walba maqlaysa mugtiyadoo ciiliya ala baqtiisan bay soo baxday markay soo baxday banaanka u soo baxday waxay warqadii bay akhriday qoraalka uu ku qoray baa xabiibti lugahaagaan arkaya inaad sariirta hoosteeda ku jirto telefoonka ku hadlayna been buu ahay cashan suuqa inoogu doonay arma baraanka ka waalan baa jira baraanka ka soo kale inuu live ahaado ayaa qurux badnaan leedahay aanu haddana bar sheeko kale yar eegno oo gaaban oo waqti badan naga cunin si aynu magaafar daqiiqo muuqaalkan socday si aan ugu yar darno muuqaalka xoogaa daqiiqada kale okay sheekada labaad soo baxday bayna haddana ku dhegsan noocay doonta ha ahaato وإنه آخرين إنه عيب ما
kadibna waxaanu eegaynaa commentiyada iyo dadku aragtiyaha ay ka dhiibteen. sheeko qosol badan. xarfaan cabtay ah ayaa gurigiisa ka soo daahay, albaabka ayuu soo garaacay. intuu garaacay ayuu wuxuu ka fakiray xaaskiisa sidee ugu qeylin doonto iyo wuxuu ku qancin lahay. barandaha ayuu ku soo ag maray xaaskiisa iyo wiilkiisa oo filim daawanaya, misana lagu qeylinaynin. macnaha lagu qaylinba laguma qaylinba, uu soo ag maray iyagoo barandaha fadhiya. marka horena wuxuu ka baqay inay ku qayliyaan, uu soo ag maray, guduhu galay, cidna kuma qaylin. wuu yaabay ninkii, marna wuu farxay maadaama lala hadlin waxba la odhan. wuu ku soo laabtay haddana meeshii filimka ku daawanayeen wiilkiisa ayuu wuxuu weydiiyey, hooyada caawa maxay la aamusan tahay eesan u qaylinoonin? macnaha uu kusoo laabtay isagiiba haddana intuu kusoo laabtay buu yidhi maxay hooyada la aamusan tahay aan la qaylinaynin caawa dhacay? buu wiilkii yaraa weydiiyey. wiilkiisi wuxuu ugu jawaabay, waxay ii dirsatay rooseeto, ana waxaa u keenay koolo bir ah. okay, rooseeto waxaan malaynaya in baalka afka la marsaday dumarku afka ku caseeyaan ama ay ku hurwidayaan ama ay blue kaga dhigaan ama noocay doonaan bada afka ku bedelaan. bay u dirsatay isna Colgate wuxuu soo qaaday baashan loo oran jiray maxay super glue buu kaga soo qaaday deebitaan afkii bay marsatay, afkii baa nam isku yiri. kayar lafdiisu waa cabto wiil, waa cabto kalkaale tuug iyo tuug gargaar dad maqla jirto, waa cabto kalkaale kuwan. okay, tan haddaba waxaynu eegaynaa commentiyo lagama bixin tii horeynu commentiyadeeda yar akhriyeynaa. 13 comment baa laga bixiyay, markaa waynu yar eegaynaa. aduu inta badan qosol baa la soo qoray, wallahi waa qoslay caadi ma ahan. okay, commentiyada lagama bixin. aad baan idin salaamaya. inta aynu haddana barnaamijka la iskugu iman waxaan kaga tagayaa. asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. meel kastoo dunida ka joogtaan.